magaalada qardho ee xarunta karkaar ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaq ganacsi kaasoo ku aadan munaasabada ciida waxana mashquul farabadan ka muuqda carwooyinka waaweyn ee magaalada qardho ayadoona sidoo kale mashquul aad u baahad weyn uu ka muuqda suuqyada lagu iibiyo dharka caruurta haweenka dhalinta ciidan oo ah mid si weyn looga farxiyo caruurta iyo haweenka goobaha ganacsiga marka aad marto waxa ku muuqanaya dharka caruurta iyo haweenka oo goobahaasi si weyn loo soo buuxdhaafiyay inta aynu ku guda jirnay diyaarinta warbixinta diyaargarowga ciidda waxaan la kulanay qaar ka mid ah ganacsatada iyo shacabka ka dukaameysanayay waxana ay ka warbixiyeen sida ay ugu diyaargaroobeen ciidan suuq wees bedelay insha Allah waxaan u maleeynaa een dadan ayaa aad iyo aad wanaagsan idii hore ku wareeka wanaagsan marka een marka la eego adiga aad waxay iibsaa qalabka carruurta lagu ciyaarsiiyo suuqa qalabka lagu carruurta lagu ciyaarsiiyo suuq intee leeg bulay insha Allah wallahi iska idan idan wanaagsan wayan ee waxaan ciidii hore uga duwan tahay magaalada saxaga baxay oo qaybtiibi oo shacab badaniibi oo dadka lagu soo dhoweynayo haddana waxaan ku jiraa dhamaadkii bisha labadan bisha labadeed wixii loo gaaro waxaan u diyaar garoobay inaan ciidda ummadda wax fiican u keeno u qanciyo waxa ay ka helaan caruurta laga farxiyo dharka caruurtaanu keenay labada caruurtaanu keenay alaabta guryahaanu keenay wixii gabdhaha isku qurxanay waanu keenay maasha allah macaamiisheena si fiican baan ula macaamilaan waxaan rajaynayaa iyaguna ugu faraxsanyihiin anaguna ku faraxsanahay ka waran qaabka dadka ay u dukaameystaan ciidan iyo ciidii hore waa kala duwan yihiin mal dhihi kara mar kasta labada waxaan labada ciidood ciidan ayaa waxay tahay ciid kulul oo dadku aad u xiiseeyaan oo khaasatan caruurta ay ku dadaalaan inay ka farxiyaan maxamed saciid ciise hoggaamiye duqa degmada qardho oo dhankiisa indhaindhaynaya sida suuqa magaalada qardho ay wax uga socdaan ayaan la kulanay noogana warbixiyay diyaar garowga ciidda runtii maanta waa meel dadku sugayaan ciiddii oo ah inay ka artay bisha ramadaan laba cishur dadkuna ay ku jireen farxad iyo rajayn ay rajaynayaan khadarka maxay ahayd 12-aadka bisha dhallinyaradu iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo dhammaan dadku ay suuqa wareegayaan oo ay ciidayaan ay ku faraxsan yihiin ciidda layaa ciidda fidriga waxaan soo dhex maray suuqa hadda oo maldaynayno sida xaalku yahay oo dadku sayarkaan dadku waxay ka muuqatay ciid farxad amni qurux baa ka muuqatay runaantiile waxaan leenahay ciid ciiddii kale si kastaba ha ahaatee diyaargarowga ciidan ayaa si weyn uga duwan ciidihii hore waxaana magaalada qardho soo buuxdhaafiyey dad ka kala yimi magaalooyinka boosaaso iyo garowe si ay ugu ciidaan magaalada qardho ee xarunta gobolka karkaar iyadoona sanad kasta loo ciid yimaado magaaladan qardho yaxya nuur muumin telefishinka royal magaalada qardho